wararka naga soo gaaraya budlaan ayaa waxa ay sheegayaan in inta u dhaxaysa degmada dangoro iyo tuulada libaaxyo oo ka tirsan gobolka nugaalu ka dhacay shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar ciidan waxaana shilkani galay golanyo galbinaysay madaxweynaha maamul goboleedka budlaan siciid cabdulaahi deni xilli uu ku sii jeeday magaalada garoowe madaxweynaha dowlad goboleedka budlaan siciid cabdulaahi deni ayaa ka yimid dhinaca magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari oo maalmihii ugu dambeeyey uu ku sugnaa halkaasi inta la xaqiijiyey shilkani afar askari ayaa ku dhintay kuwaasi oo ahaa ilaalada gaarka ee madaxweyne siciid deni halka toddoba kalena oo ka tirsan askarta ay ku dhaawacmeen waxaana dhaawacyada askarta durbadiiba loola cararay isbitaal ku yaala magaalada garoowe ila wareedyo dadka ka agdhow aagga shilka uu ka dhacay ayaa waxa ay ku waramayaan in shilkani uu si gaara uga dhacay dalcadda karindhiiga oo u dhexaysa degmada dangoroyo iyo tuulada libaaxyo oo ka tirsan gobolka nugaal iyadoona gaadiidka kolonyada madaxweynaha ay ku socdeen xawaaro sare weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka budlaan iyo saraakiisha ciidamada taraafikada oo ku aadan shilkaasi sababay khasaaraha nafeed wuxuuna madaxweyne deni dib ugu laabtay magaalada garoowe maryan cali nuur maariza cba tv muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.